عثماني اوفيشال. اخواني ولد سلام يا صحابتك وحرن عثماني اوفيشال. امتحان وايد دنيا ذا اس امنكي واتكالي امنه دون طماطي يا لا امنه بلادك وحلا امنه يا مرهن وحلا امنه يا ملي وربلدته ددك يا لا امنه يا لا امنه سؤال دا وينو مد حدارين هسه تضي ويا لا امنه يا لا امنه ما قنا يا لا امنه هادنا وقول يا لا امنه هي امنه دون يا لأمينة طلو يا لأمينة ضدك يا لأمينة ضد الدنيا الدنيا كان وابو وررني يا لأمينة كويش هدان اسكدافنو دانا استور كيسا واندنتينا كرهانو وافكينا دابولنو مدين بالوووليها ضدك سا يا لأمينة jawaabteeda adan ka sugeya adinka nin karaba dadka yaa la aamina adinka yaa lin karaba yaa la aamina wa yaabni anaga ma yaab ilaahi wa yaabni yaa la aamina adunka nit yaa la aamina dad yow yaa la aamina dunyadi isbedesho dadki isbedeleen dad yow yaa la aamina wa su'aal daaweyno madax daarinayse dad yow yaa la aamina جوابت يا ذيك فنا يروح وايد عصب وكم سونة للصعدة يا الأمينة باريو عرنت وعجيدة خوف الأمينة كم كوسودو أكو جفا وأكو جفا دتك يا الأمينة دتك يا الأمينة دول دلكي سجبي دن مود دنيسي داين هذا الكيس ديدي دنيا ليسني يديو سنم داشدي يا دون للرعنة دن تهني سكنة وربلتدو دتك يا الأمينة balan leeska qaado oo been leesku sheego ma banaantahay bilihiina abuurti baabka hadis furaayo been lama sheego ee balantu waa la oofiyaa ibn aadankaani adduunke ninku aamino ku wax saamey ardaabo ala aweeya waayaba bin aadina kuda yaa la aamina daacadnimo durugtayo dunyo iyo daba wareeg u tallaabsataa daacadnimo ku doorsataye talo yaa la aamini daba wareeg iyo daacadnimo haddatii daacadnimo ahay dad yahow meel ma wada degaan ee talaan inni siinayaa daacadnimo yaan laga tallaabsan hadda waa iga aaminaa bilaadig wax la aaminaaya malahan wax la aaminaaya male way aamin beelan ayaga dhan yaa la aamina way la magac baxday yaa la aamina way das coming soon insha allah fikradiin waa noo muhiim commentigeen quruxda badan intaba waan idinka mahadcelinayaa insha allah way das iyo daawasho wacan insha allah asxaabtiida qaay la magac baxday aaminaad dhamaatay yaa la aamina marka way wixii ka hadlaysaa wixii markaas taagan agtunaada wixii taagan ay ka hadlaysaa ruwaad markii la dhahay wixii ka hadashaa wax dhacay iyo wax dhici doona marka waxa waa hadda dhicay waay waxa hadda dhacay ayaan ka hadli doonaa duu ilaahay dhaho marka insha allah ruwaad si socota kom soma duu ilaahay dhaho daawad doonto insha allah marka waxaan ku leeyahay ra'yigaaga commentiga noogu soo qor waa fajacni si xun oo fajacni waxaan la yaabannahay anaga yaa aminina adduunkan yaa la aamina wax aamin adduunk waa waani dadkii dhan waraaway naqdeen yaa la aamina yaa muslimo yaa aaminina yaa la aamina yaa la aamina islaamkii dhexdooda la is
سيراي يا لا آمنا يا لا آمنا يا لا آمنا اسلام کی دہدودا لئیس ایدائی یا لا آمنا آئے